waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada caawa ka jirta magaalada Muqdisho 15ka bisha Abriil. Sidaad wada ogtihiin, caawa dhiila waxay ka jirtaa Muqdisho. General Sadiq John oo ahaa taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa caawa weerar ku ah madaxda xilkeedu dhacay ee Villa Soomaaliya. Sida aan wada ognahay oo la socono, Sadiq John wuxuu ahaa taliyaha gobolka Banaadir. Waxaa loogu yeeray in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, arrin la yidhi waxaa la cusboonaysiinayaa. 2 sano ayaa loo cusboonaysiinayaa maamulka xilkii ka dhammaaday ayaa ugu yeeray. Waan ognahay waqtigaas madaxdii u yeertay kuway ahaayeen iyo wixii lagu yiri. Sadiq John wuxuu diiday inuu dadkiisa dhibaateeyo, wuxuu diiday sharci darro inuu ku dhibaateeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Sadiq John caawa wuxuu joogaa meel ay habargidir joogto, wuxuu joogaa gurigiisii hooyo iyo dalkii oo qaybtii oo ka mudnaay oo ka dhashay ayuu caawa dhex joogaa. Aniga idinla hadlayaa waxaan ahay oday beesha habargidir, wax badan waxaan soo ahaa oday Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego. Waxaan ahay oday hawiye, waxaan ahay oday habargidir, waxaan u baaqayaa beesha habargidir si qaas ugu baaqayaa. Haddii caawa Sadiq John dhexdiina nagala baxo, waxaan ognahay in weerar lagu soo yahay oo la yidhi Sadiq John ha la soo xiro. Haddii caawa Sadiq John lagu guuleysto in la qabto, ee nimankii uu ka diiday inuu dadkiisa dhibaateeyo, uu ka diiday ay ku guuleystaan inay dib u qabtaan ee isagana dhibaateeyaan, dadkiisana ay dhibaateeyaan, haddee waxaa tihiin gun habargidir dadkeeda lama baacsa jirin, way isku filaa jirtay. Waxaan rabaa caawa in la difaaco Sadiq John. Habargidir meelay joogtaba dhegaha ha furto, ha imaqasho. Waxaan ahay odagii beesha habargidir oo muddo badan hogaaminayay, waxaan ahay Abuukar Ganay. Waa idiin baaqayaa iska celiya sharaftiina difaacda. Sadiq difaaca, Sadiq wuxuu u diiday xisaabiya ogaada, wuxuu diiday inuu idin dhibaateeyo. Waxaan u baaqayaa, aan baaq u jeedinayaa ciidanka qalabka sida ee beesha hawiye, si qaasa kuwa beesha habargidir oo ka mid yihiin Farxaan Qaroole iyo Cumar oo la hayb ah la qaraaba Sadiq John. Waxaa nasiib darraa inaad Sadiq John weerar ku tihiin caawa. Sadiq Johnna wuxuu diiday inuu idin dhibaateeyo, dadkiina dhibaateeyo, hawiye dhibaateeyo, habargidir dhibaateeyo oo ku shaqeysto. Madaxweynaha xilkiisu dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka sharci darrada oo ku ilaashado dadkana uu dhibaatay ayuu diiday. Adinka waxaan kugu baaqayaa inaad arrintaa diidaan, yaanan ku shaqaysanin, yaanan ku shaqaysanin biixi oo la ilma adeera Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weerar ku yahay, aad weerar ku noqotaan Sadiq John iyadoo biixi idin hogaaminayo. Waa nasiib darro, ceebay ku tahay qof kasta ciidanka habargidir, ciidanka beelaha hawiye. Waxaan ugu baaqayaa caawa meelay joogaanba inay gurmad u fidiyaan Sadiq John weerarka lagu yahay oo lagu hareereysan yahay. Waxaan idiin sheegaa, haddii Sadiq John dhexdiina lagala baxo ee la xiro, berri maalkiina waa la billiqaysanaa, adigkana waa laydin dulleysanayaa, dhammaanteena waa nala dulleysanayaa. Sadiq John intaasoo diiday miyaynaan garani? Haddii saraakiishu imaqli weyday, waxaan isleeyahay oo iyagana u baaqayaa, saraakiishu waa hadday imaqli waayeen, waa in ciidamada askartu inay imaqasho, waa inay askartu imaqasho, waa inay askartu imaqasho haddii saraakiishu imaqli weydo. Waa nasiib darro in sharci darro laynkula shaqaysto ee dadkiina laynku dhibaateeyo. Caawa waxaan ka codsanayaa cid kasta ciidanka beelaha hawiye meelay joogaanba, si qaasa waxaan ugu baaqayaa kuwa habargidir, Sadiq John ha la difaaco, sharaftiina ku jirta, maalkiina berri la billiqaysa. Haddii Sadiq la xiro, waa laydin xalaalaysanayaa, kulligeenna waa nala dhibaateynayaa, guryahana loogu imaanayaa. Sharaftiina difaacda, Sadiq John ha la difaaco.